magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bareena wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maamulka Puntland ay magaaladaasi ka celiyeen diyaarad la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ufti la socday. Sidoo kalena iska horimaad u dhexeeya ciidanka Puntland ayaa isna ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanaynaa wariyaheena deegaanada Puntland nooga soo warrama Siciid Xasan Faarax oo telefoonka toos ugu jira. Siciid, soo dhowow sidee Boosaaso wax uga dhaceen? Aad baa u mahadsan tahay walaale. Maanta magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waxaa dib looga celiyey diyaaraday markaasi saarnayd kusimaha madaxweynaha Puntland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi baarlamaanka Puntland. Waxa ay siday sida la sheegay gargaar markaas ay soo dhiibtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ay keentay magaalada Boosaaso ay kusoo waday. Balse ugu dambeyntii waxaa markaasi amar lagu bixiyey oo Puntland ay ku bixisay in diyaaraddaasi aanay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso aanay kasoo degi karin, dibna ay u noqoto. Walow wararka ay sheegayaan in diyaaraddu ay markii dambe soo degtay, balse waxaa kale oo iyana magaalada Boosaaso ka dhacay ciidamo markaasi iska hor yimid oo BASF-ta iyo BNBF-ta oo garoonka weerareysa ay markaasi shaqaysteen dhex martay, taasi oo ilaa hadda wararka ay sheegayaan laga maqlayo gudaha magaalada, gaar ahaan faaska hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay markaasi ciidamada isku hor fadhiyaan. Diyaaradda waxaa sukala noo sheegay in aanay darawalka diyaaradda wada uu sheegay inaanay haba yaraatee Muqdisho aanay ku noqon karin, maadaama aanay shidaal ku filan oo ay ku gaarsiisan Muqdisho aanay diyaaradda haysan. Saas laatigana diyaaradda Soomaa keentay markaasi in loo ogolaado inay kasoo degto. Sababtaasa kow ka ahayd dhaawac ayaa sidoo kale jira oo laba qof ayaa isbitaalka la geeyey oo ku dhaawacmay dagaalkaasi iska horimaadka ah ee dhex maray labada ciidan. Sidoo kale xaafadaha isbitaalka ka dhow garoonka waxaa la sheegayaa inay dadku ay kasoo barakaceen oo ay soo aadeen xaafadaha kale si ay uga soo fogaadaan khasaaraha halkaasi sababi karo dagaalkaasi u dhexeeya labada ciidan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa walaale in markaasi dagaalku uu socdo oo markaasi ay ciidamada wadaheysa hor fadhiyaan xabado goos-goosa iyo kuwa markaasi muraafiyaca hor isku adeegsanaya la maqlayo xaafadaha magaalada Boosaasona ay markaasi nala soo sheegayaan. Siciidi xildhibaan sacdiyo waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Puntland maxay ku micnaysay in diyaaraddaasi ay celiso? Sababta ku micnaysay maxay tahay? Horta weli war saxa lagama hayo, laakiin wararka aanu helayna waxay sheegayaan in aanan wasaaradda gargaarka ee Puntland aan lala soo xiriirin. Sacdiyana ay horey isaga soo qaatay gargaarkeeda iyo awlaha ay markaasi wadatay magaalada Boosaasona ay rabteen inay ka dejiso si ay dadka barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ah ee kumanaanka gaaraya ee abaartu saameysay ay markaasi waxay awoodo ay u gaarsiiso wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya oo Khadiija ay hogaaminaysana ay markaasi usoo qoondaysay intaas in lasoo gaarsiiyo, bal dadka moogtaysi wax looga qabta abaartan jirta. Laakiin Puntland hore waxay aada uga soo horjeeday sideedaba oo markaasi khilaaf uu kala dhexeeyey xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khadiijana waxa ay ka mid ahayd wasiiradii markaas sida weyn Farmaajo u taageersanaa, khilaafka xoogganaana kula jirtay maamulka Puntland. Marka arrintaasi qaar baa dadka u sababaynayaan falanqeeyayaashu ka kacay leeyihiin, arrintaasi darteed ayaa Puntland ay ku diideysaa in arrin ay wasaaradda gargaarka Soomaaliya ay soo dhiibtay gargaar ay soo dhiibtay inaanay Puntland haba yaraatee kaba soo degi karin. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in aan la soo xiriirin wasaaradda gargaarka ee Puntland arrimahan u qaabilsan. Awal hore waxaa u jirtay Puntland hay-ad gargaarka ah oo markaasi masiibooyinka maaraynta la dhaho, laakiin dhowaan madaxweynuhu intaanu aadin Muqdisho ayuu marka wasaaraddu bedelay oo wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa arrintaasi loo bedelay oo wasaaradda gargaarka loo bixiyay. Marka wararka waxay sheegayaan in lagu sababaynayo oo arrintaasi ay khilaafsan tahay Puntland ay kasoo horjeedo ay leedahay ku sababaynaysana lama soo xiriirin. Welina kamay hadlin arrintaasi. Wasiirka gargaarka maanta waxa uu iclaamiyey shirweyne loogu qaraamayo ama qaaraan loogu ururinayo abaaraha iyo saameynta ay seebeen, laakiin arrintaasi kama u hadlin. Wararka markii dambe ay soo baxeen markii Sacdi ay kasoo duushay magaalada Dishoy caasimada Soomaaliya. Wayahay ugu dambeyntii marka Siciidow marka iska horimaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha ciidamada dhex maray cid ka tirsan Puntland oo ka hadashay hay-adaha amniga, mise la dhihi karaa wuxuu ku lug leeyahay naftigeeda diyaaraddan ay xildhibaan sacniida socotay hawada laga celiyay?
arintan wali lama oga sida ay tahay, laakiin hadda diyaaraddu waa degtay, garoonkana waa ay ka degtay. Wararka qaar waxay noo sheegayaan in diyaaradda ay shidaal qaadan doonto dibna ay u laaban doonto oo aanay waxba dejin doonin. Laakiin in markaas odayaasha iyo ismada gobolka Bare iyo deganada Puntland ay dhex galaan oo arintaas la xaliyana waa dhici kartaa, diyaaraduna ay saas ku degto khilaafkaas ay kala dhex galo, ciidamada shasaasaynayana la kala qaado waa dhici kartaa. Laakiin ilaa hadda war xaqiiqa oo noo sheegi kara in diyaaraddaas ay joogi doonto inay noqon doonto weli ma ogin. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.